dugsiyada Nuruddin, Nuruddin Schools. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومرك لي عشرة دي نتحناها في سيسكا شب فون فور في سيسكي فون فوركا وحنو كسو تشرنا شابتر كيني كوبي تبناد الكتروماناتيك داشنكا اي وقدم بيي سيلبسكا فون فوركا وحنو سوقا دانا يو كسو تشرنا او نغا صور لما دي عشرة كمكا شابتر كان بلابي وحنو كوبي لابي laba xaaladood baa lagama maarmaan ah si electricity ama maayo danab si looga helo ama looga dhaliyo magnetic field lines. Labadii xaaladood ee lagama maarmaanka ah ayaa in soo sheegnay xaaladii koowaad ama condition koowaad baan soo qaadanay. Condition koowaad wuxuu ahaa generator effect buu ahaa ama wuxuu ahaa relative motion oo birla baa dabka laga dhalinayay oo birlab ayaa dabeynaysay conductor ama hadabayso birlabtu wire ama hadabayso xasow ama coilba hadabayso silig duuban. Laakiin waxa dabka dhalinaya source current-ku wuxuu ahaa magnet buu ahaa. Waxaynu qaadanaynaa oo aynu u gudbaynaa maanta casha qayb cusub oo condition 2 ya oo cidda wax dabeynaysa waxa weeyaan waa coil weliba electromagnet ah. Electromagnet baa dabka dhalinaya coil ama electromagnet ayaa inoo dabaynaya dabka produce gareynaya. Marka waxa suudiinna sidee ayuu electromagnetku dab u qaadsiin karaa ama u dabayn karaa coil kale another coil. Electromagnetku coil ku dabayn karaa ama meel ku dabayn karaa. Waxa uu dabayn karaa iyo kaliya marka electromagnetkaas wax dabaynaya magnetic field lineskiisu si joogta isku bedela. Macnihii halkii condition koowaad ma garanaysaa aynu ugu jirtay relative motion-ku waxaa conditionkan idiin gelaya change in magnetic field lines. Relative motion-ka maxay inoo gelayaa change in magnetic field lines. Electromagnet-ka ama xasowda wax dabaynaysa dabka dhalinaysa iyadoo dabaynaysa xasowda kale waa in magnetic field lines-keedu si joogta isku bedelaan. Haddaan dhinaca kale kaga soo wareego xasowda la dabaynayo ama ka dabka la qaadsiinayo ee la dabaynayo waa in magnetic field lines isbedelaya si joogta u jaraan. Magnetic field lines isbedelaya waa inay si joogta u jaraan ta la dabaynayo waa inay si joogta u jaraan. Waa conditionkii labaad weeyaan change in magnetic field lines ayaa loo baahan yahay. Saa daraaddeed waxaad ogaataa habka ama prosesska uu coil ama electromagnet ku dabeeyo coil kale habka coil coil ku dabeeyo iyadoo oo magnetic field lines-ka coil-ka wax dabeynaya la bedbedelayo waxaa loo yaqaanaa mutual induction baa loo leeyahay. Effect-ka noocaasna waxaa loo yaqaanaa transformer effect. Waxaad ku garanaysaa transformer effect inuu yahay iyo inuu generator effect yahay. Sawirka ma qaadataan haddii wax dabeynaya birlaba yahay waa generator effect. Haddii waxa wax dabaynaya dabka dhalinaya uu yahay xasow ama coil iyo coil laba coil haduu yahayna waa transformer effect ama waa majwalasha buu noqonaya majwalasha. Marka maxaa shuruud loo baahan yahay coil in suu coil u dabeeyo? Waxaa loo baahan yahay ka wax dabaynaya waa in magnetic field lines-kiisa si joogta ah loo bedelaa oo uu yeeshaa change in magnetic field lines ama ka la dabaynayo waa in change in magnetic field lines si joogta u jaraa. Magnetic field lines isbedelayo joogta weyn googooyaan bay noqonaysaa waay. Marka waxaad ogaataa marka coil-ka dab kale aynu bedelno magnetic field lines-kiisa magnetic field lines-ka isbedelayo coil kale ay jaraan waxaa coil-ka kale la qaadsiinayaa current ama dab baa la qaadsiinayaa. Sida barta kugu cad qodobka u horeeya mutual induction-ku waxa weeyaan mutual induction-ku waxa weeye waa change in magnetic field of one coil which induces current in the other coil. Waa maxay? Waa change in magnetic field. It's the change in magnetic field of one coil which induces a current in another coil weeyaan. Maqa labadii coil baa la is agdhigayaa eeg.
if the two coils are arranged side by side, I show the figure blue. Maka let's agree go. Labadi coil. Maka labada coil mid kamida. Labadi coil bansokat. Where coil cast and sorry. Coil cast you holy hey. Dub be tribacon e switch. Wahanaglig a coil kale, another coil. Coil kakala hanko hurry. Saad. Wakil divini. Galfano mitriban hurry. Way. Labada coil is a yellow coil can wear primary coil. Primary coil. This secondary coil. Kawah la dabini wa secondary. Kawah dabini wa primary coil. Why? Coil ka dab kaleha wa primary coil ka marka switch ka aashido. Switch ka S marka aashido. Switch ka S hadila shido. Switch ka S marka aashido maha daaya. Marka switch ka S aashido. Coil ka primary coil ka dabaysmaya dabeytana wuxuu yeelanaya primary coil ku magnetic field lines waayo markuu dabaysmo wuxuu noqonaya electromagnet magnetic field lines kiisi markiiba waxay gaariyaan oo jarayaan coil kan u dhaw ee secondary coil ka jarayaan ma dabaysmis primary gi magnet field lines ma yeeshay field lines ki markiiba waxa jaraya secondary coil ka lidriska magnet field lines ka primary coil ka kiimid ee secondary coil ka dhex gala jarayna waxay dabeynayaa secondary coil-ka oo field lines-kan soo galay ba ee gooyay laablaabka secondary coil-ka ayaa secondary coil-ka dabeynaya dabeytana waxaad arkaysaa in saacadii galvanometer-ku ay sameysay deflection in aanu dhaqaaqaysa waan xiray switch-ki coil-kan baa dabaysmay uu dabaysmay coil-kan primary coil-ku dabku wuxuu raacayaa hoos dabku coil-ku wuxuu raacayaa hoos wuxuu raacayaa waayo dhinacu dab ka geliya adeegaysa dhinacu ka geliya hadduu xarigu barta dusha uu ka marana uu ku muuqanaya haduu hoos ka marana xarigi ba ka qabsoonaanaya marka markaad xagan uu ka raaco xarigi hoos baad u qabsanaysa marka hoos u qabsataan suulkaagu halku eega north pole xagan waxay noqonaysa north pole xagana south pole waa marka shido switch ka dabeytana isla markiiba magnetic field niskiisi waxay jarayaan coil kan labaad ba jarayaan field niski coil kaasa kan giriya field niska galay ee soo jaray ee ka yimid primary coil-ka secondary coil-ka gooyay secondary coil-kii bay dab qaadsiinayaan isla markiiba waxaad arkaysaa saacaddii galvanometer-ka oo u dhaqaaqaysa dhinac sameynaysa small deflection xagga midita u dhaqaaqaysa xagga midita ayaa u dhaqaaqaysa dab ayaa la qaadsiiyay markaa current ayaa la qaadsiiyay secondary coil-kii oo field lines-kan ka yimid primary coil-ka soo galay ayaa secondary coil-kii dabeeyay markaas secondary coil kuma ku dabaysmo hadii switch-ka S uu sii shidnaado S hadii uu noqdo closed oo sii shidnaado waxaad ogaataa dabkii secondary coil-ka la qaadsiiyay wuu baaba'ayaa irbadda galvanometer-ka waxaa ku soo noqonaysaa halkeedii hore waayo dabkiiba wuxuu gaarayaa steady value coil-ka secondary coil-ka mid xasuusnaada waxa coil-ka dabkiisu jiraya marka magnetic field lines-ka magnetic field lines isbedelaya si joogta u jaraan hadday iska dhex jiifsadaan oo field lines-kii isbedeli waayaan dabkii coil-ka secondary-gu baabayaa marka maxaa la rabaa in field lines-ku ay sii jaraan oo soo jaraan oo sii jaraan oo soo aanay nasan si joogta ah u jaraan iyagoo isbedelaya ay gooyaan soo gooyaan sii jaraan soo jaraan sii jaraan soo jaraan sidee baynu heli karnaa field lines si joogto isku bedelaya daba waxaan u heli karnaa mar haddaynu switch isticmaalayno waynu switch-ka shidnaa baktiinaa joogto u shidnaa markaan shidno field lines-ku way sii jarayaan waan baktiinay way soo jarayaan waan shiday dabeetana secondary coil-ka saacaddiisa waxaad dareemaysaa inay u dhaqaaqayso right left marka la shiday switch-ka ee field lines-ka primary-gu secondary-ga ay gooyaan saacaddii dhinac loo dhaqaaqaysa oo dabkii la qaadsiiyey secondary coil-ku waxaa loo qaadsiinayaa one direction marka la baktiiyo
a current is induced in a secondary coil in opposite direction because change in magnetic field is cut back through the tarnus of secondary coil. Secondary coil ka field is dip aye primary coil ka field is dip aye secondary coil ko soo jiraya marka si joogta ba lagaaga baahan yahay inaad ka dhigtaan on off on off on off why switch ki baad baxtiisay switch kama kaad baxtiisan ee switch ki oo baxtiyo waa sawir kala baad switch ki nibe baxtiina marka switch ka marka aad baxtiisan ee switch ka inu ka dhigno off this is the switch switch ka marka dhigno off ka dhigno off switch ka marka aad baxtiisan waxa odaya ta feel lineski halkaas waxay noqonaysa south pole bartaas waxay noqonaysa south pole hagana north pole feel lineski way baaba'ay animik sorry switch kama kaad baxtiisan switch hadii la baxtiyo waxaan uga jeednaa magnetic field lineski ka imanaya primary coil ku dib ayay u soo jarayaan field lineski ka imanaya primary coil ku dib ayay u soo geynayaan dib cut dib ayay sameynayaan marka switch la baxtiyo field lineski dib ayay u soo jarayaan waa marka switch la baxtiyo magnetic field lineski waxay sameeyaan inay dib u soo gooyaan marka field lineski dib u soo jaraan coilka secondary coilka ee switchka markaa shiday way galeen marka baxtay dib u soo jarayaan field line intaanay baabiin uu baaba ayaa field lineskani hadaba intaanu baabiin ayay field ayuu dib u soo jarayaan markay dib u soo jaraan dib markay u soo jaraan waxaa la qaasinayaa secondary coilka dab opposite ku ah kii hore dab opposite ku ah kii hore secondary-ga la qaasinaya markaa saacadda galvanometer-ku waxa uu dhaqaaqaysaa dhinaca kale dhinacan buu soo dhaqaaqaysaa dhinaca kale ayuu dhaqaaqaysaa saacaddii xagga buu soconaysa dabkii la qaasiyay waa opposite dhaarasha dabkaasaa la qaasinaya waa marka la baktiyo haddii la shidana dabku dhinac buu qulqulayaa haddii la baktiyo dhinaca kale uu qulqulayaa on fiil niski bay geliya secondary coil-kii fiil niskaas jaray taaniskiisi ee galay dab bay qaasinaya dabeetana saacadda mitirku dhinac bay dhaqaaqaysaa haddii uu sii jidnaado switch-ku dabkii la qaasiyay secondary coil-ku wuu baabaayaa waad baktiisay fiil niskii baa dib u soo goynaya fiil niskaa dib u soo gooya soo jaray waxay secondary coil-ka qaasinayaan dab jihadiisa opposite ku tahay kii hore oo saacaddii galvanometer-ka ku xidhay secondary coil-ku waxa u dhaqaaqaysaa left bay qabanaysaa marka hore xagga qabatay right haddii switch-kan s uu sii baktiisnaado switch-ka s hadduu sii baktiisnaado if the switch s is lefty open it hadduu sii baktiisnaado switch s waxa odaya dabkii secondary coil-ku uu baaba'ayaa markaa maxaa loo baahan yahay waar si secondary coil-ku u dabaysmo a change in magnetic field lines from the primary coil must cut across the secondary coil continuously waa in magnetic field lineska primary coil-ka ka imanaya iyagoo isbedelaya waa inay si joogta u jaraan secondary coil field lineska primary-goo isbedelaya si joogtaa secondary-ga ha u jaraan markaas ayuu secondary-ga dibkiisu jiraya haddaba waxaan isweydiinaynaa primary coil-ka sidee bayn u heli karnaa magnetic field lines isbedelayuu leeyahay sidee ayaa magnetic field lineska primary coil-ka loo bedeli karaa waxaa lagu bedeli karaa magnetic field lineska primary coil-ka saddex qodobbaad ku bedeli kartaa kow adoo switch-ka primary coil-ka shida oo baktiya on off on off on off laba adigoo isticmaala variable resistor oo variable resistor-ka resistance-kiisa marna badiya marna yareeya marka high resistance low resistance high res iyo badi yareeya saddex adigoo isticmaala dabka la yidhaahdo AC-ga ama alternating current oo battery-gaba meesha ka saara
ولب هو حوقفي عن هذا دب ألترنيت كرت استعماله أو دب كأي سيجو يسجى سيتشوك تأه سكو بدرية السويتش كي بمشى كبحاية مكانه كلمة تركيبه كبحاية مكان دب أي سي هذا استعمالنا وحدي لي سد إن سيتشوك تأه سكو بدلو مكان مغناطيس فيرنس كي بريمبرجو فيرنس بريمبرجو سيتشوك تأه سكو بدرية سكنتري كو كوتشان سكنتري لقاسي دب سيتشوك تأه سكو بدرية و output كنا إيش يكون هذا سكتري لقاسيني دي إلى في لانس جوكتو سو تشرشرة سو بدلية يا تشرشرة يا في لانس كنا حاكي مدب كيس بدلية بريمير قالوا خلاه صدق حاقة ده بتكوي لكرتا وحاضر جاتا وحاي كلام مهمة سيدابا لو قفر بدين كرا دب كيس سكتري كولا لقاسيني أرضية وحاد سك استلالي استلالي مكبا دب كيس سكتري كولا لقاسيني وحلو بدين كرا الله بقدو كو إنك أيام كسر كوبينا increase number of tiles of secondary coil لبا iyo inserting soft iron core through the two coil ama winding the two coils on a same iron core adigo labada coil hal iron ku wada duuba hal iron bad ku wada duubaysa same iron core bad midna bartan kaga duubaysa midna haga bad kaga duubaysa okay same iron core hadad hal iron ku wada duubtid this is the secondary and this is the primary fiiraniski la qasinay secondary gu badanaya dabki la qasinay dab badan ba la qasinaya qalabada habin ku soo koobayna waa adiga oo labada coil ku duuba same iron core bir iron ku wada duuba iyo adiga oo number of tiles secondary coil ka farabadiya saddex qodob labada qodob ku farabadi karta ma oran karta use in strong magnet take care halkay bir labto taala move in magnet faster bichir to has وينو كان يمد وين condition one this the condition two change ما نت فيه رنس منو بحنا هاي magnet إيو ني وحاول كان يمد هذا بير laptop على سوا generator جوا ما تروح عند كنا هنا وما تشوا هكو خال دمين يعني كهاجر عند دولة سال جو بدين كرا هنا سكت رهلي use in strong magnet and take care ماها ما تشوا على شكل وحنا كوسا كومني و increase the number of times of secondary coil إيو winding the two coils on a same iron core adoo labada coil ku duuba iron core iskumida su'aasha ugu muhiimsan ee kaga baxayna casharkeena waxa weeyaan ee sida ku sitaba dhigeena dabka coil ka secretary la qaadsinay jihadiisa seebaar ugu heliya jihada dabka coil ku waxaad ku heliysaa sidii hore u weeya qaabkii hore u sharaxay ku heliysaa tusaale ahaan marka switch kan shido coil ka dhinacna waa north pole xagga waa south pole deetana coil ka secretary coil ku ku hortagaya fiilayn iskin isbedeliyo tartaraya deetana cirifka kaga yimaadaan cirif lamid u xijinaya cirifka kaga yimaadaan cirif lamid ah ayuu xijinaya hadhow maxaa dhacaysa in bartaas ay noqoto hagaas waxa noqonaysa north pole labada north pole ba kala didaya dabeetana sidii caadiga ahayd ee north pole marka secretary-gu xagga noqoto gacantaadi midaysa isticmaalo suulkaaga u jeedi north pole-ka coil north pole-ka muujisi waxay noqonaysa marka farahaagaas xagga u laabmayaan marka sare aarugu saru wada raacaya sida sawirkeedu ka muuqato aban raaci markaan baxtiyo cirifkan uu noqonaya south pole cirifkan uu noqonaya exactly sorry markaan baxtiyo cirifkaas halkaas uu noqonaysa south pole baa noqonaysa kan waa north pole kiisi oo laaku baba ibate wa u baxday usiba intaanu baabin ka hor intaanu baabin fiilayn isma keen noqonayaan halkaas aan noqonayso south pole dabka jihadiisa bedelaya south pole markaa noqoto waxaad raacaysa markaa north pole ka wuxuu noqonayaa dhinaca kale north pole markaa maxaa sameynaysa saadu qabsanaysa hoos bad ka qabsanaysa hoos ka qabso dabki dabeytana hoos buu raacaysa sawirkeeda ka muuqata markaa waxaad raacaysa lens slow iyo right hand grip rule ka caadiga ah baad raacaysa markaa doonaysa inaad isticmaashaan this one way aan عشر كيلو هذا واحد جاته قدو بدأ صنبو دارين يهي انتانو كهالينا نوعين تاويان هل كاية راي سمري يعني دوكو سميي وحان تكوري ماتشوال انكشنكو ها وحا او دعا غورما مركا ها when there is a field change one of the coils ومركا magnetic field is بدل يولا بدأ قوي مدك لي مدك مدي لي يهي
أي كيك هلا أي كلام بودع أي واحد ماتش ولا شكو هب كوجو عن الجو سمين كنا ما حي يضل استعمال طب كم حي إيه سي جاي يضل استعمال أي جو أنا سنو الجو سمين كرا and وحاك الله راع أي قدر بدا سيدبا طب كوايل كا الجو فر بدين كرا كوايل كسيدبا طب كيس الجو فر بدين كرا ما كافيرست كوايل كبرت كتالو هل كافيرست كوايل كأتنري وحن كده يعني سكن كوايل كويه فيرست كوايل معها سكن كوايل كأو سكن تريه سكن تريج سيبا لغو بدن كرا دب كيسة وحد كوب بدن كرا سوري فيرست كوايل كدب كيسة سيبا لغو بدل كرا بين وجهين فيرست كوايل كدب كيسة سيبا لغو بدل كرا واتا شرحنا وصدق حدا قدوم هروش شرحي ويا ده سويتش كلا لبشد الله بختيه يا ده الله استعمال فرياسة أما فارية برسستر يا ده الله استعمال دب كي سيجا صدق حدا قدوم لغو بدل كرا صدق حدا قدوم يا دب كفيرست كوايل كلغو بدل كرا ومحد دب كوايل كوبادي بريبري كلغو بدل يا وحلو بدل يا si loo helo change magnetic field yani scooter iska diri coil dabka la qaasiyay ama ila remote force la qaasinayo coil ka secondary ga seeba lagu fara badin kara waa saddex qodob adoo same iron core ku wada duuba labadii coil adoo tanis iska diri coil ka fara badiya iyo adoo labada coil dhakada iska duuba witness iska diri coil on top of primary coil waa yahay intaas ayaanu kaga gudbeynaa marka casharkeena qaybta hore insha Allah waxaanu gudbi doonaa transformer iska waxaad ogaataa application iska match wal rashka waxa number 1 ah transformerada haddii state applications of match wal rashka waxa application ka match wal rashka ku shaqeeya waa transformer isku weeyaan xisada kale inuu gudbi doona ida ma la transformer iska salaam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh